كونتري يكون كن وقويس ما سهلنا وعاوة ميلا يستحضان عن هيسن قار قيدة كوركوضة يساريهن قوية كوركوضة انتاس وقويس اما محاكو راح ذا عدد داس فراح بضان ايضاد كاس كل بات هيسن ميشاسي وحيسوها يام وعنق وحيسوها يام دولد دودة وحيسوها يام علوم دودة وحيسوها يام قان عستو دودة وحيسوها يام شعب وينهو ذا صوماليات اني كرقارة كرقارة دك دك لو في ديو maanta waxaan la kulmay aan u yeeray safiirka dhowr safiir aan u yeeray laba saddex safiir baadi ba kulli ka soo jawaabay markiiba waxa uu waaynaa safiirka ee waxaan ku raaxdaa Turkiga iyo Qatar oo aad ogtihiin markii dadkan u dhacay sanad iyo bar ka hor markii uu soo gurmay ee dadkaas runtii kanu kala ma ahayn laakiin ma sahlan inay naftiis mid aad iyo aad u dhiban oo dadka dhibaato badan gaarsiiyo ahaa iyagaana markii ka soo jawaabay dadka raashin iyo waxyaabaha u baahnaayeen gaarsiiyo haddana waxaan ku yiri waxaan rabaa inaad door fiican ka ciyaartaan oo marka ugu horeysa aad awoodaan aad deeq gaarsiisaan dadkaas muslimiinta waalihiina waana aqbaleen waxaan ka sugeynaa in dowladooda la hadlaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan ee dadka soo gaarsiiyaan wixii kaalmo ah ee gaarsiin kara laakiin annaga la rabaa inaan isku tashanno caalamku waligood waana taageeraa inuu inteena taageeri karaan laakiin kulli baan waxaan aaminsanahay haddii qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu qayb ka ah ka noqdo idinkuna aad hoggaamiyaal ka tihiin inaan dhaqaale badan aan gaarsiin karno dadkaas waa leeyahay oo tabaaleysan haddaan ugu istaagno culimada hadda ka hor dhowr arrimood sanoo kale ah musiibooyin dhacay ka qayb galeen iyagaana gaar loogu xisaaray wixii loo dhiibana sidii ay ahayd ammaanadii iyay ummaddu u gaarsiiyeen haddana annaga naftigeena gacan ayaan ku siinaynaa ganacsatana saasoo kale ahaayeen iyaga naftigooda oo meel kasta ay joogaan runtii intay iskaashadaan hadday degan yihiin hadday joogaan waxaan ku raaxdaa loo yacdo ilaa raaskanbooni inta u dhexaysa wax alla wixii kaalmaha intay isu geeyaan yaan waxaan ku raaxdaa la gaarsiin jiray dadka hadda saa sheegteen oo aan information ka iyo macluumaadkan ku hayno ama xogtan ku hayno arrintu waa ka adag tahay sidii hore saas darteed inaan cid walba gaarsiino idaacadahan kala hadalno iyo si kasta oo aan dad ku gaarsiin karno masaajidyada in qof walba oo Soomaali ah qof walba oo muwaadin ah ama ha jooga gudaha ama dibaddaba inaan weydiisano kaalmo si dadkaas waalahayna aan u badbaadinno إن شاء الله هدو إلهي راهدو إلهينا وانا قرب استاقي وحنا أمسناهي وقت هو مهم وقت هو مهم هدي أين نقارن لو يبرو صوص عطا لبك إنت أسكسي بضان أي جال لقسي والا قيا بين بيها سوق قاران دانك قدو والا شاقي وحنا كورا هذا بكول إذا نفتي إذا وحنا كرد عي مصيبة مارك هدي adiyad waxaan ku mahadcelinayaa sida uu istaagteen suux qaanteen hawshaana hawl anaga kaliya aan leenahay ma aha waa hawl hoggaankeeda kaliya aan leenahay oo ummada Soomaaliyeed ay nala leedahay meel kasta ha joogaan marka waxaan aaminsanahay kulliga qaabkii iyo sidii hawsha loo qaban lahaa inaa u qaybsateen qof walba oo halkan fadhiyo door uu leeyahay haddii ganacsiga ay la hadlayso ganacsatada meel kasta ay joogaan iyo qaabkii loo aruurin lahaa dhaqaalaha culimada sidii dadku gaarsiin lahaayeen sidii dadkaas waalaha loo gargaari lahaa annaga naftigeena wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda gargaarka iyo guddiga xukuumadda ka tirsan arrimaha gargaarka ah sidii aad u koordineed garan lahaydeen aan u xaqiijin lahayn dhaqaalahaas loogu talagalay ama wax alla wixii laga helo in la gaarsiiyo oo ammaanadaas la ilaaliyo marka aan soo jeediyo xukuumaddu ha bilowdo iyadu in mushaarkeeda wax ka goyso meeshaan waxaa fadhiya rag xildhibaano ah in iyaga naftu xildhibaanada loo tago oo iyaguna shir ay qabtaan biri ama biri dambe oo arrintan ah iyaguna ay mushaarkooda ka gooyaan lacagtii ama dhaqaalihii ugu deeqi lahaayeen dadkaas su'aalahooda oo tabaaleysan idinkaa yaqaan percentage-kiina iyo waxa loo baahan yahay waxaan aaminsanahay
هذي عن سمينا ميكانيزم قاب غالها سلو أروريو هي سي ترانسبارنتي غالها سلو بحيو حانا مسانا هيدد بدل إني آمين أيان قاب كأم وضنو وحبضان يكون درسان كرام مركا بلاني دقيستو قرشيه إنا إيو سيدا وحو وضان إيو هي سيدا ورخصيه حبضان ولو قاري كرام الحمد لله دينا عن بلدوين أنا قو كاشنين قدقى وحان international partners كان لفري سنه isla markii waxaan sameeyay gurmad degdeg ah waxaan ku guuleysanay shalay alxamdulillaah ee saddexda diyaaradood ugu horeeyna u dirno beledweyne oo hoggaaminaya wafdiga wasiir ku xigeenka Cabdirashiid waxaan kala ku WFP raashinayay meesha la tagen Save the Children waxay gaarsiiyeen biyo UNICEF daawooyinka salaamarkeena plan B aanu sameysan waxaan aan aeroportkan aad u xirmo maxaa tala maanta waxa dhacay xal roob aad ay aeroportki daarad kuma deegin karaan waxaan la xiriirnay UNSOS iyo OCHA oo partners kale maxaa tala waxaan ugu deeqeen hal helicopter oo loo diray maanta beledweyne waxa dad gurayaan helicopter kale way dalbadeen ma haysan oo mashquulsiin qaar wax yar hal helicopter kale waxa lay keenay dhinaca kam Uganda dena ageedana assessment aan sameeyay assessment ka soo socda waxa la sheegay ilaa 5000 oo qoys inay barakeen marka xogaa dhibaatooyin far badan ay jiray dhinaca waxaanu xagga logistika shalay alxamdulillaah laba dhalinyar oo ganacsata ayaa waxaanu u deeqeen laba diyaarado inaga bixiyeen aan meesh ku geeyin soo jeedinta madaxweynaha annagu diyaar aanu hadaan ganacsatana inaan ka qayb qaadano dhaqan ahaan awal baan dhaqan u lahaan jirnay inaan isku gurmanno maanta waxaa maxaa fursad kale noo siiya dawladna gacan siinaysa oo dadka noola gurmanaysa wax abaabulaysa inaan haysano iyadoon dawladii jirin baa ganacsatada iyo culimada diinku inta iskaashadaan gurmadii waaweyn oo aan maxuu ahaaday maantay aan la bixin karin ay bixin jireen marka waxaan is leenahay maanta haddii dawladdii oo abaabul iyo aqoonsi iyo xoog badan haysa ay idinku soo biirtay waa arrinta hoggaaminayso ilaahay fadligiisa waxaan ku suurabi waada maahane iskaashi la'aan wax ku dhici maayaan annaga ganacsataan waa soo dhaweynaynaa guddi joogta u shaqeynayo isku jira oo ganacsato waaweyn iyo culimaa u diin iyo golo wasiiro iyo xubno warada bulshada ka socda oo toosna madaxweynuhu uu yani maaragtay taxta ishraaf ra'iis ku shaqeynayo toos isagu maaragtay in la dhaqaajiyo maalmahan soo socda taasna waxaan is leeyahay dadka dibadda jooga soomaaliyeed iyo dadka gudaha jooga iyo ganacsatadeena runtii oo arrimahan gurmadka aad wax badan uga soo qabteen shirkadii waaweyn ee waafadiyaan hadda oo keligood 900,000 oo dollar bixi jira marka xaaladdan kale ay dhacdo waagii culimaduna ay runtii aad u maaratay u dhaqaaji jireen sidii hormood iyo dahabshiil iyo kuwo kale iyo wada fadhiyaan marka in arrintaasna heer kasta mujtamacu uga qayb qaato heer qaran laga dhigo oo gurmadkeeda weliba la yiraahdo maaratay waxaa lagu bixinayaa xataa yacni tanaafus ilaahay qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay يعني فلا تنافس المتنافسون يعني خير كان غتر تمام وولبا أبال مرين يلقوا بحية مارة قفك ذكري ونعكسن قفك كالم في عن قاطة لقوا مع موسى إلى هير قرن لقوا مع موسى ميدان كان الله وضع تقو وسائل بدن الله أديك سدو